Bashir Maxamed Cali, gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ayaa xilka la wareegay. Ugu horeen, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa u mahadceliyay dhammaan bulshada degmada kana codsaday inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub. Bashir Maxamed Cali ayaa isna dhankiisa sheegay in baahida jira uu wax ka qaban doono, isla markaana dalbaday in lala shaqeeyo. Wax badan aan sugeynay in dadka loo soo xulo ayaa dad dalka wax u qaban karo. Waana maanta bilow fiican. Aan uga mahadcelinayna duqa magaalada, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaas uusan ku ceebayn. Waxaan rabaa dhammaan bulshada reer Wadajir iyo maamulkooda inaan uga mahadceliyo sida wanaagsan ay ila soo shaqeeyeen muddadii aan shaqaynayay, oo la'aantoodba waxa inoo qabsoomay inoo qabsoomi lahayn. Sida aad la socotaan, markii xilka aan la wareegayay waxaa degmada ka muuqda burburkii qarax naftii halliga ah oo u geystay. Haddana waxaan xilka ku wareejinaynaa garoonkii isboortiska ama orientationkii oo ah halkii ugu dambeeyey dhismaheedu dhammaado, iyadoo ay dhisteen bulshada reer Wadajir si xilqaan ah. Waxaan rabaa mudane gudoomiye inaan hortiina ka caddeeyo inaan ku faraxsanahay xilka aan wareejinayo. Gudoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabo inaan Ilaahay uga baryo inuu xilka Ilaahay la fududeeyo. Waxaa hubaal ah far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhaahdo. Haddii ay bulshada iyo maamulka ku xeendaabanba aysan la shaqeyn, iyoona wax qaban karin, waxaana ka codsanaa inay sida ay ila shaqeyn jireen iyo si ka sii wanaagsan ay ula shaqeeyaan. Midda koowaad, waxaan codsanayaa maamulka, madaxda gobolka Baraandir iyo degmada iyo laamaha amnigaba inay ila shaqeeyaan, ayna si hufan ila shaqeeyaan, iyo shacabka reer Wadajirba inay ila shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan aan ka sii wadno dadaalka meeshiisii. Midda labaad, waxaa iga go'an inaan si daacad ah ugu adeego bulshada reer Wadajir, waxaana noqon doonaa mid idin dhegaysta, qaasatan isla markaana baahidiin wax ka qabta. Waad mahadsan tihiin. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha aan xilka la wareegayo ee iga horreeyey, meesha uu degmada soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan reer Wadajir, haddaan nahay 17 degmo, boqolka maalinta ugu horreysa waxaan rabaa inaan noqono 17 degmo mid ugu horreysa ee ka shaqeysa amniga iyo nadaafadda iyo arrimaha bulshada. Dhowaan ayay ahayd kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xilka ka qaaday gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir una magacaabay gudoomiye cusub. Maxamuud Daacad, Raadiyo iyo TV-ga City, Muqdisho.